madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyo u diray shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba aasaasayashii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee Somali National Movement oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee cariga Ingiriiska kaas oo ahaa ururkii u halgamay madax bannaanida Somaliland sanad gurada 700 ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii SNM ee ku guuleystay inay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo ujeedadii loo aasaasayna ahayd inuu dib u soo celiyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 1960 ee ahayd midowgii dhexmaray Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa laba dal ah oo xuduud wadaaga oo dawladihii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumi jireen kana qaateen xorriyaddoodii iyadoo himiladu ahayd in la helo shan Soomaaliyeed oo hal dawladood ah taasina ay noqotay mid hog dheer ku dhacda kadib markii dalkii Somaliland midowga ka dheefay xasuuq naf iyo maalba leh ururkii SNM oo ka duulaya dhibaatada la dheefsiiyey dadkii reer Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu xaqiijinayo xorriyaddii xilligaa luntay ee dalalkii Somaliland iyo Soomaaliya bilaabay halgan dheer iyo hawl adag kadib waxa ururkaasi ku guuleystay inuu hanto dalkii Somaliland kana xoreeyo kacaankii macangaga ahaa ee uu hogaaminayay keligii taliye Maxamed Siyaad Barre maantana ay Somaliland tahay dal nabad taama ku naaloonaya isla markaana ay ka hana qaaday geedi dimuqraadiyadeed oo doorashooyin xor iyo xalaal lagu xukumayo iyadoo guud ahaan bagayga Somaliland uu maanta marayo marxalad muujinaysa sida iskugu tashatay tala wadaag iyo isku tanaasulna uga tisqaaday iyadoo sanad gurada 700 ee ururkii SNM ka soo wareegtay ay ku beegan tahay maanta 6 bisha Abriil sanada 2018 Somalilandna ay tahay mid taariikhda maalinta ka faa'iiday qaran madax bannaan oo iskii iskugu tashaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu duceeyay dhammaanba intii ku dhamatay ee ka qayb qaadatay aasaaskii ururkii SNM iyo intii ku nafweeday halgankii dib loogu xoreeyay jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo madaxweynuhu hambalyo u diray dhammaanba intii naf iyo maalba la berber taagnayd ururka meel wal oo ay joogaanba war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac